maamulka gobolka awdal iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal ayaa waxay maanta magaalada Buurama ku qabteen kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii loogu hortagi lahaa mukhaadaraadka oo ku soo badanaya gudaha magaalada Buurama isla markaana kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee magaalada Buurama isla markaana la iskaga ilaalin lahaa caabuqa COVID-19 oo weli taagan isla markaana loo ilaalin lahaa badqabka ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee magaalada Buurama. Kulankaasi oo ay goob jooga hayeen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Buurama iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyadaasi iyo qaybo ka mid ah culimada diinka magaalada Buurama ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye. Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wadajeysan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furaya inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamirti ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah culimada diinka magaalada Buurama, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, waxayna sheegeen marka culimada haddaanu nahay horta waxaana dhiiri geliyay nin gudoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kacay yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idin kala qabanayaa, arrintaa igu garab galo igu caawiya, xaq baanu aragnay, mas-uuliyadda annagu aanu lahayn haddaan culimada ahayn aanu la tegi lahayn oo uu noogu horreeyey baanu aragnay muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culimada nahay. Bahda waxbarashada haddii aad tihiin inaad dhallinyarta wacyi gelisaan, dhacdad wacyi gelisaan, sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn madaxdiinna idinku soo sheegi lahayn ardi walba xaafad buu ka soo kacaaya, xaafadda uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiyo ay jiraan inay idinka idin sheegaan oo arday walba maamuluhooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xiriiro hay-adaha dowladda ula soo xiriiro yiraahdo meesha ha loobiyo u yiraahdo weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay kulkaa ma xaflad bay tegaysaa, xaggey tegaysaa, waxaana ha ka yeelina kan dhowr kalena dee ha ka yeelina hadduu dhowrka haysto dhowr reerkooga ha joogo. Waalidka iyo macalinku hadday is-og yihiin ama iskuulka iyo waalidku hortaba waan ogahay waa boqolaal waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceenni hadday kan ka adkayno ka kali uu dhib yaraanayaa isna wacyi bayn isna gaadhsiin way nooga lix jeclo badan yihiin. Marka inaan iskaashi unbaan maanta u nimi cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiina iyo xagga iyagaba. Geesiisa gudoomiyaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno. Hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamriga tahay, weliba khamrigaa sahlan in bahal xashiishad la yidhaaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii hun aad qofka arkayso ayaa nagu soo korodho caruurta maskaxdeena baabinaysa. Haddaynaan ka hortagina biiskaar ay naga soo baabinaya xagga hoose la dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxba ka qaban karta waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno, sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.